daawade haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News fadlan subscribe saar gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku saleysan ee aanu sida joogtada halkan idinku la wadaagayno halkan maanta waxaan soo fadhiistay inaan ummadda reer Hargeysa ee Ilaahay u dhaliyay deegaan Hargeysa inaan maanta halkan fariin uga diro oo fariintaydaas ay daaran tahay doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka asalkaba reer Hargeysa waxaan leeyahay wayna ogeyn wixii naga soo maray golihii deegaanka ee hore khaasatan ninka maayarka ee sultan ka leeyahay Hargeysa waa taasoo caasimadii qaranka Soomaaliland waa lagu sheegayaa waana taa maanta aynu arkaynayno ka marxaati furayno iyadoo madaxweynihii qaranku degan yahay oo labadiisii guri labadiisii beed kamid yihiin Hargeysa deegaankeeda haddana Hargeysa noocay tahay waynu arkaynaa waa nasiib darro waa ayaan darro dhacday hadalkaygu wuxuu daarayay inaanay wixii nooca ahaa aanay dib inoogu soo noqon madaxweynuhu shalay uu hadlayay markuu ka hadlayay xeradan burjeex ee ciidamada deegaanka ka qudbeynayay wuxuu mar iyo lababa ku celiyay waar ummaddu ha soo doorato dad Ilaahay yaqaan oo xalaal cuna oo aan ummadda boobin oo aan ummadda aan ka shaqaysana u shaqeeya ummadii hay soo doortuna laha waa hadal adag madaxweyne waxaan leeyahay qowlkaaga iyo ficilkaagu marka hore adiga ha israaco sida marka nafarayso ee aadna leedahay bulshada reer Soomaaliland ay soo doorta ummad Ilaahay taqaana oo xalaal cuna saawa solteekana gacantan haystaa oo aan isku soo celinayno oo Hargeysa 8 sanadood maayarka ah oo Hargeysa gudaafad xashish ka dhigay oo la ogayo reer Hargeysa ka marxaati furayaan marka labadaas way sukay qaban weyda aniga ummaduna maanta dhalantee iyo riyo uma fadhido ummaddu way ka soo doogtay waayahan adag ee ku habsaday waa taasoo doorashadii waa la mudeeyay golihii guurtida uu hogaaminayo Salaaman Nuur waa ku duugay iyaguna inay xisbiyada iyo komishiga xilliga ay mudeeyeen doorashadu ay dhacdo oo wixii Ilaahay lagu mahadiyo waa wax lagu heshiiyay rag wax ku heshiiyay dam xuma waxaan si hadalkayga uga socdaa war madaxweyne maanta madaxweyne aan ku leeyahay war madaxweyne hadalkaaga shalay iyo ficilkaagu hays waafaqaan solteeko Hargeysa ma rabto soo celiska solteeko reerku ka dhashay ceeb ku tay oo reer Hargeysa ceeb ku tay oo beladiga dadka iyaga Hargeysa lahaa bay ceeb ku tay ummaddu uf baytri oo Hargeysa uf baytri adduunka taariikh baa ka hadha waa la noolaanayaa waa laga tagi waxaan dhalanteedka marka waxaan leeyahay arrinka mar iyo lababa Hargeysa uf baytri inankaas ficilkii aad shalay qowlka shalay ku hadlaysay fuli oo ka dhabeen oo ummadda ka xishooda oo ka xishood oo ka daa solteekan dib soo celinaya anu oran maayo reer baa wata ma oran karo maanta reer baa wato reerku ka dhashay waa reer gadiid sheekh iyo shariif buu leeyahay maxamed xaashiyo daraad oo ugu dambeysay hadlayay waa kila hadda war ceeb bay nagu tahay in la caayo waa ceeb bay nagu tahay waana nagu garaabaya war ma waxaad garan weeday inta ummadda leedahay waxaan soo celinayaa ninka aqoon baa ku jirta reer gadiid oo dad waxa ku jira qoyska ka soo jeedo ummad mudakara ku jirta ya ka soo naqayso wax magaca reerkana nooleeya magaca Hargeysana nooleeyo ilaahay garanayo alla yaqaan laakiin nin 8 sanadood Hargeysa ay uftulay og tahay wuxuu yahay ummadda ku soo celin billaah alayk ayaan ku leenahay miyaad keentid
mujaahidkii khadar cakuloo kale duuduub baa lagu qaadan lahaa waa nin reer Hargeysa oo reer Hargeysna labada dhinacba ka soo jeeda ab iyo isirba ka soo jeeda taa halkaa markaan u dhaafo waxaan halkan iyagana laba kirbood uga furayaa niman odayaalo anu dhaweeyaan u qanay baabuurtan imika soo baxday dhaweeyaashii la yidhaa oo sii sheeganaya salaadiin wadda asalkaba arab iyo salaadiin buu leeyahay mudakara oo dhaqanayana ayuu leeyahay laakiin niman xal hadlaayo lahaa solteeko ka hadlaayay arrinkiisa anigu waxaan u naqaanaa dhaweeyayaal ummaduna way leedahay isaaqna waa leeyahay oo kun noocaan sida waa leeyihin waxaan leeyahay war waad isgowracdeen arab magaciisina waad biiseen war waxaasoo kale arab dhaqan umuu lahayn waxaasoo kale arab dhaqan umuu lahayn ummadda ka xishooda waanan ka raali gelinayaa reer Hargeysa nimankaa odayaasha xalay dhawaaqii dhagihiina ku soo duulay waan ka raali gelinayaa ku talax tegi maayo waxaan leeyahay bal wari rajaan ka qabaa inay bal ilaahay soo hadeeyo ummadda waxaasoo kale ha loo hormarina بالله عليك نمن أضيالا أيام دويدين نقاني يدوي الباب نقطين بابور تاني مك دوي الله يرى وبالله عليك